waa hagaag isku soo laabasho wanaagsan meel kasto isaga maqalka ayuu ka soo gaaray. Halkani waa telefishka RTN barnaamijka arooray suuban ayaynu si toos ah uguda bilaabi doonaa. Haddii aanu ku bilowno dalka Soomaaliya, in dhowaalaba waxaa si aada looga dareemaya abaaro baxsan oo ku dhuftay guud ahaan bageyga Soomaaliyeed, si gaara koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa laga tilmaamayay inay barakacyaal aada u tiro badan ama dad Soomaaliyeed oo abaaraha kasoo barakacay ay ku sugan yihiin qaar ka tirsan magaalooyinka waaweyn ee ku yaalla koonfurta Soomaaliya. Gobollada sida aadka ay abaartu u saameysay waxaa ka mid a gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland hoos yimaada, halkaasi oo shacab Soomaaliyeed ay abaar ba'an ku saameysay iyagoo xoolihii ay lahaayeen intooda badani ay kaga laadeen abaarta iyo sidoo kale deegaanka oo nabaad guuray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan aana ergeya gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha gargaarka abaaraha iyo gurmadka degdega ah ee dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen loo la gaarsiinayo, ayaa waxa uu maalmihii u dambeeyey safaro kala duwan ku kala bixinayay maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Gedo. waxa uu hadda ku sugan yahay magaalada Doolo oo ka tirsan gobolka Gedo, kuna taalla xadka Ethiopia iyo Soomaaliya, halkaasi oo shacab Soomaaliyeed oo aada u tiro badani ay ku barakaceen gudaha magaaladaasi, iyagoona kasoo barakacay meelihii ay deganaayeen awal hore oo xoolaha ay ku haysteen, maadaama deegaanka ama degmooyinka ama tuulooyinka hoos yimaada degmada Doolo ee gobolka Gedo ay saameyn ballaaran ku yeelatay abaaraha. Shacabka Soomaaliyeed oo halkaas ku sugan ayuu la kulmay. Waxa uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ka warbixiyey xaaladda ay la daala dhacayaan gurmadka ay u baahan yihiin, isaga oo tilmaamay in waxa uu halkaas ku arkay ay yihiin waxaan la fiirsan karin. Guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee kheyrka jecel iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adaha gurmadka degdega ayaa waxa ugu baaqay inay gurmad degdega soo gaadhsiiyaan shacabkaasi ku barakacay gudaha magaalada Doolo, oo uu tilmaamay inay duruufo kala duwan la daalaa dhacayaan. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku sugan xerada barakacyaasha ee degmada Doolo ee gobolka Gedo maamulka Jubbaland ayaa ka warbixinaya waxa uu ku arkay halkaasi iyo sidoo kale gurmadka uu doonayo in loo fidiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Doolo. Sida aad la socotaan, maanta waxaan booqasho ku nimid magaalada Doolo Soomaaliya, oo runtii aan kasoo bilownay inaan la kulanno madaxda deegaanka heer gobol iyo heer degmaba, warbixin naga siiyeen xaaladda dadka barakacyaasha ay kasoo barakacay abaarta. Waxaa ila socda ugu heliyay booqashada ku-xigeenka ergeyga qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha gargaarka bini aadanka iyo wafdi kaloo ka socda hay-adaha kala duwan ee UN-ka sida OJA. Runtii waxaan u nimid meeshaan inaan u kuurgalno xaaladda dhabta ah ee ka jirta Doolo, oo ka mid ah meelaha ay dadka ugu badan ugu soo qaxeen haddeertaan ee abaaraha kasoo qaxay, iyo meelaha dhibaatooyinku waaweyn ay ka jiraan. Kaamanka qaar ayaan booqannay, xaaladda dadka ay ku sugan yihiin duruufahoodana waan soo aragnay. Waxaana rajaynaynaa in markaan noqono warbixin buuxda aan dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda aan ka sii doono, iyo baasha caalamkana sidaas oo kale aan insha allahu aan ka sii doono dadka deeqaha bixiya. United Nations-ka waxaan u soo waday madaxdeeda waxayd inay la arkaan xaaladda, in gargaarka degdega ah la xoojiyo. Dowladda Soomaaliya waxay qaban kartaa aan deegaanka iyo dadkan u qabanno. Runtii aad iyo aad ayaa uga mahadcelinayaa soo dhaweynta ay odayaasha dhaqanka iyo culimada diinka iyo guddoonka deegaanka iyo qaybaha kala duwanba ay noo muujiyeen. Waxaan leenahay Doolo la soo gaaro gargaar degdeg ah, dad badan ayaa ku soo qaxay oo aad u duruufaysan, waana arrintaasna waa shaqooyinka aan madaxweynaha oo muhiimadda markuu siiyey inuu ii magacaabo inaan noqdo ergegiisa gaarka ee arrimaha gargaarka bini aadanka iyo abaaraha. Waa shaqada ugu horreysa inaan tago deegaanada oo dhibaatada ay ka dhacdeen la tegi karee ammaanka uu ka jiro, kuwa kalena aan dadka haysta oo gacanta ku haya oo diidan dadka in gargaarka la gaarsiiyey aan la hadalno. Waxaan rajaynaynaa in dadkan dhibaataysan aan gurmad annaga dhinaceena ah dowladda Soomaaliya iyo dhinaca hay-adaha qaramada midoobay ay insha allahu heli doonaan qeyladhaanta caalamiga iyo midda gudahani aan wadi doono dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan ka codsanaynaa in siday isku gargaari jireen iyo siday isku kaalmeyn jireen in dadkooda iyo walaalahood u kaalmeeyaan xilli adagaa lagu jiraa. Waxaan ku jirnaa xilli afar xilli roobaad ay baaqdeen, midka soo socdana aan la ogeyn inta uu la eg yahay. Runtii dadka usoo gurmada walaalihiin ah fursadda haysataan dadka inaa wax u qabataan oo ehelkiina ilaahayna ugu dhowaataan, Soomaalnimona ugu danqataan. Waa isgargaari jirteen, waa istaageeri jirteen, arrintii ha la soo celiyo, waxyaalaha kaloo dhanoo lagu mashquulsan yahayna iska joojino. aan gargaarka bini aadankii dadkeena tawaalaysan saan gacan u sii lahayn aan ka shaqaynaa dowladda.
arintii hala soo celiyo waxyaalaha kaloo dhan oo lagu mashquulsan yahayna iska joojino aan gargaarka bini'aadankii dadkeena tawaalaysan saan gacan u sii lahayn aan kugu dhowaataan soomaalinimana ugu danqataan waa isgargaari jirteen waa istaageeri jirteen arintii hala soo celiyo waxyaalaha kaloo dhan oo lagu mashquulsan yahayna iska joojino aan gargaarka bini'aadankii dadkeena tawaalaysan saan gacan u sii lahayn aan ka shaqayn hadduu ilaah iraado waa mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu waa tahay aynu halka uga soo yaro laabadno fariinta cabdiraxmaan cabdishakuur ergeyga gaarka ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka bini'aadanimada oo isagoo ku sugan doolow oo degmooyinka gada ka tisan ka hadlayay duruufaha iyo dihaalka ay wajahayaan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee soo deegaamaystay doolow qaarkoodna ka yimi gobollada baa iyo bakool halka qaarkoodna ay deegaano ka mid ah isla gado ay ka soo hayaameen abaaraha saameeyey awgood weli waxaad la socotaa intibinteena tooska ah halkani waa r t n barnaamijka waarayo suuban markaana deegaanka soomaalida isbitaalka ku yaalla magaalada raaso ee deegaanka soomaalida waxaa la gaarsiiyey gaari nuuca gurmadka deg dega ah marka loo fiirina waxaa loogu talagalay in isbitaalka degmada ku yaalla uu caawiyo qurbajoogta deegaanka ayaana tallaabadaani u arkayay inay tahay mid muhiimad gaara u leh bulshada iyo sidoo kale adeegyada caafimaadka haddaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka deegaanka soomaalida iyo sidoo kale gabadh ay qurbajoogta deegaanka soomaalida ee dabcan ee degmada raaso u wakiisheen ayaa si wada jira warbaahinta ula hadlay waxaana ay ka hadleen nuxurka gaariga fariinta qurbajoogta iyo sida ay mar walba diyaar ugu yihiin inay ka qayb qaataan adeegyada bulshada oo nolosha aadamuhu budhig u ah gudoonsiiyey wasaaradeeda caafimaadka wasiiradooda aanoo kala qaadqaadaynin ambalaastii aan ugu talagalay dadka tabaalaysan ee kasoo jeeda degmada raaso khaasatan qabalayaasha aadka ugu baahan umulaha dadka bresherka ku dhufanayo dadka waaweyn iyo yaryarba yaan kala reebin dadka xanuunsanaya baahida ay u qabaan in looga faa'iideeyo loogana looguna dadaalo sidii isgaarsiin ay ugu samayn lahaayeen hal ambalaas waxba ma aha waxaanu ku tala jirnaa inaanu ka badan insha allah haddii la yiraahdo aanu badino saddex bilood waxaaban oran lahaa qurbajoogta inay iska soo qaadaan ay boorka iska soo jafaan oo ay saddex bilood gudahooda ku keenaan moor wax aad u ambalaasyo badan inay keenaan sababtoo ah dowladdeydu wayna caawinaysaa madaxdeydu wayna caawinaysaa waxaanan jecelahay anigu inaan u mahad celiyo dhammaan dadka igala qayb qaatay gargaarka ambalaasta anigu waxba kuma lihi runtii aan ahayn xoog inaan geliyo isku dabageyn aan abaabulo qofkii welibaba loogu wareejiyey degmada raaso maareeyihii xafiiska dhakhtarka inay xilka iyagu isa saaraan oo adeegii loogu talagalay ay sameeyaan iyagoon loo eegaynin waqti looma hayo iyo lama gaaraya qaboleega intuu ilaahay uu qof walba u gaarsiinayo loogu hagar baxo waa intaa muhiimadeedu aad iyo aadna waxaan ugu mahadcelinayaa dhallinyaradii degmada raasi kasoo jeeda meel kastay kala joogaan ee ka qayb qaatay waan aad baan ugu mahadcelinayaa maanta xafiiska caafimaadka ku qaabilnay isla markaana aan kala wareegnay ambulans marwahane yuusuf dabaqe oo ka mid a qurbajoogta u dhalatay deegaanka gaar ahaan degmada raaso waxay nagu wareejisay amplas ay dhallinyaro qurbajooga iyo qaranjooga isku jira ee kasoo jeeda degmada raasa ay ugu talagaleen inay si tabarucaada ugu caawiyaan hospitaalka raaso oo aan run ahaantii aad ugu dhiirigelinayno waxaan aad ugu mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay amplasta in maanta ay gacantiyada soo gasho run ahaantii maaha marki ugu horreysay ee qurbajoogtu ay ka qayb qaataan horumarka deegaanka waxaan ogsoonnahay kaalintii ay ku lahaayeen xarunta sifeynta kelyaha iyo caawimaad badan oo ay ka geysteen dhanka qalabaynta hospitaalada laakiin weli doorkoodii waxaan aaminsanahay in uu sida loo baahnaa uusan ahayn xukuumadda keliya ma dhammaystiri karta baahiyaha iyo adeegyada asaasiga waxaa loo baahanya in laiska kaashado bulsho ahaan haddii ay tahay qurbajoog iyo qaranjoogba standardka caafimaadka wuxuu sheegayaa 45,000 inay hal qof ambalaas helaan ugu yaraan 45,000 ee qofba inay hal ambulaas helaan markaad fiirisa tirada ambalaasa hadda deegaankeenaan haysana sanadka saddexda sane ee lasoo dhaafay keliya isbedelka waxaan ku guuleysan in 135 ambalaas la gaarsiiyo xarumaheenna laakiin deegaankeennu aad u ballaaran wadooyinkeenna oo iska adgaranaysa xaaladooda ma saamaxda inta badan in ambalaasyada ay baahidii ambalaasyada welina uma dhammaystirno marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan qurbajoogta kale ee deegaanku dhalatay meel kastoo ay dunida ka joogaanba
إن أي كود ديدان حنا يوسف إذا تكلم يا قرب تشوف كقب قاتا هرمك ديجان كسلمر كان كقب قاتا هرمك ديجان كلمة سكتر كعافمات كجودهان سكتر هذا إدل أنا ون أمبلاستي أن لو رجني وحن كوريش إن عدي أيكو ترجلين أهيت هوسبيتالكا راسو شان قاضي يسبدل كتكنولوجيا دا كونا فضودين يهنان كار لعقو دريكاتو وحاو هدى كوسو كردية إن مركاد لعق دريسو أدكو بحين كارتو كار كاقا بانجيغا دمان حرومها الدهبشي لي قارة ديرو أبكا الدهبشي واد كلسو دقي كارتو بلاي ستوري أب ستور أيا كوسالي إن ميلكس دقو أدجوكتو أد لعقها سفودودوكا دريكاتو سيدوكا لويب سيدكا الدهبشيل أيا سفودود لعقو قد حدري كارتا قوب كستا يكور كستا لعاق كستا او آد درتو وحاو قفكاد لعاق تا او درتا سيكيما قدوه دوكو هيليا اديق اي دهب موبل كيسا قعانتا وحالوغو شو بي كراكون كيسا بانكيغا دهبشيل اما با وحاو كاقادان كرادا ما برلامها دهبشيلة دوني دهالة ديدا دهبشيل هاو الفوضايديا هاگا مالية ديد.